بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعندا وديال ملكستو أجوكتان هالكان وفقار برودكشن وديار جروو داوشيد ورقي وقودن بيهي سياسة دا سوماليا قضبادا ورقي ناد قدابان دون تان وحاكمي دا رئيس الوزارة روبلة أوهر استاقي بنام بحي ووزيرك أمنيق أو أغلاذي قويسك إكران تهليل فارح حيل قدومي عاليار أو شاقي إن أيسان أقونسنين وزيرك أمنيق حقو سابسان سببتا كنتي إن بنام بحاسي لباجيو أياد ورقي ناد قدابان دون تان ciidan ka duufan oo xirtay aaga taalada daljirka daasoon iyo cabsi laga qabo in ay halkaas ku dagaalamaan ciidamo ka amar qaata Rooble iyo Fahd Yasiin qodobada kale ee warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah faahfaahino laga helayo qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeelada Hoose nooca uu ahaa qaraxaasi iyo warar ku saabsan ayaan idin haya sidoo kale waxa daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay waanwaanta laga dhixwado madaxweena Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble qodobadaasi iyo kuwa kale ayad ku daawan doontaan wararkeena si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah subscribe saar YouTube-keena fura gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno hadaa aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto waan kaaga mahadcelinayaa aan ku bilaabo warkeena Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hor istaagay banaanbixii loo ogolaaday inay qabsan karaan qoyska Ikraan Taaliil Faarax Rooble ayaa holwadeena ka tirsan xafiiskiisa waxay inoo sheegeen inay jiraan waanwaan lagu dhameynayo khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha sida awgeedna la joojiyay banaanbaxa. Ilaa wareed lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Rooble uu ka digay saameyn ka dhalan karta banaanbaxaasi isla markaana wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur uu go'aankii uu qaatay. Ilaa wareed lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble uu ka digay saameyn ka dhalan karta banaanbaxaasi isla markaana wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur go'aankii uu qaatay uu hakiyay si looga baaqsado isku dhac dhinaca hay'adaha dawladda ku yimaada ayaa banaanbaxaasi loo baajiyay iyadoo gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir uu xalay shaaciyay in aysan ogolaan doonin in banaanbaxa aysan warqad fasax ah siinin iyagu uu ka dhaco magaalada Muqdisho sidoo kale Cali Yare ayaa sheegay in qof wasiirnimadiisa lagu muransan yahay uusan awood u lahayn inuu fasax ceenkaasi ah bixiyo waxa uu intaas ku sii daray in laamaha amaanka gobolka Banaadir aysan aqoonsanayn lana shaqeyn doonin nin aan ku iimaanin sharciyada dawladnimadu ku dhisan tahay sida uu yiri Cali Yare ayaa xusay in dadku isku soo baxaan fikirkoodana cabiraan ay tahay arin dastuuri ah balse ay jiraan tilmaamo iyo habraacyo ay tahay in loo soo maro. Dhanka kale, warar aan helnay ayaa sheegaya in ciidamada duufaan ee ka tirsan hay'adda NISA ay la wareegeen aagga daljirka daasoon ee magaalada Muqdisho. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa xirtay wadooyinka gala aagga godka Jilco oo ay NISA ku shaqeyso iyadoo xiisad ay ka jirto halkaasi. Warar la helayo ayaa sheegaya in saraakiisha nabasugida qaarkood ay kala shaki ka dhex abuurantay taas oo khilaafkooda banaanka u soo bixisay. Ciidamada duufaan waxay hoostagaan Fahd Yasiin iyagoo laga cabsi qabo isku dhac dhexmara ciidanka iyo saraakiisha hoggaamisa ee iskhilaafay. Waxaana xiran isku socodka wadada daljirka daasoon dadkana waxay ka cabsi qabaan dhaqdhaqaaqii ciidan oo halkaasi ka jira. Sidoo kale hay'adda sirdoonka Soomaaliya waxay leedahay laba hoggaan oo kala ah Yasiin Farey oo madaxweyne Farmaajo magacaabay iyo Bashiir Goobe oo ra'iisul wasaare Rooble isna magacaabay waxayna kala heystaan askar taabacsan mid kasta xarunta hay'adda NISA waxaa ku sugan Yasiin Farey iyo Kulanajiis oo dhawaan ishortaa ku sameeyay Bashiir Goobe iyagoo adeegsanaya ciidanka lagu soo tababaray Eritrea ee Duufaan madax kala duwan ayaa ku dhex jira Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble oo u sameynaya dhexdhexaadin si khilaafka u dhaxeeya ay ugu soo afjaraan wada hadal weli kulan lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa ka socda madaxtooyada Villa Soomaaliya iyadoo kulamadaasi ay shalay soo bilowdeen ilaa ay haddana ay ka socdaan madaxtooyada mas'uuliyiinta waanwaanta wada waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Shaah Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaare iyo Qorqor inkastoo la sheegayo inay ku biireen maanta wasiiro kooban oo ka tirsan ee xukuumadda Soomaaliya kuwaasi oo ka mid noqonaya mas'uuliyiinta dhexdhexaadinaysa Farmaajo iyo Rooble wixii ku soo kordha kulamada ka socda madaxtooyada halkan ayaad kala socon doontaan
وهجاك قيبه هراء وراركينا ايا داوان ايسان وراركا نغسو غاري يا قوبل كشابيلة دهوسي ايا شيغي يا ان ماان تا او قرح كدع عبرتمه مغالة دا مركا اي حرون تا قوبل كاسي قرح او اها مينو ايا وحا لغوصو ورام ايا انو كدع اي غراش كا عوالي او كويا لا اغاقار كسل ايغا بوليس كا اي مغالة دا مركا وراركا انكي لينو قرح اسي ايا شيغي يا إن وجيستي قصار إسوق جرد مشي داوع بل سوى حويلي سعودا باريتانو أي وضعن سيدا أي حقيقيين الوريدي لغوك السون يهي وحا قرحان كلين تاي مرحوم لغو مقعابي جري سعيد جلبو يسيدو كلا ننكي ديارين ييمينا دا قرح داي حالة دا أي ولي آدو كعسان وحان قرحان و ساميي داقاقا حافد ودا جر أو أهميش أي وحكاد عين أما أنك مقالة دا مركا أي مدوين كلا صودافي أحامد دقن وهجاك قبيه وجودن بيجي وركنا يان سو جارني. أمينة أردوغان وأحمرو ذا كوباد يدلك تركيا يا لفيليا إن أي حرون تقرمذي مذوب كوسو بندكتو بوق أي كقرتي بوقشوين أي كوتكتي دلال أفريقيا أو أي كميتهاي سوماليا. شلي أي مركي وجوه ريسي بوقن كلا وداكتي حاسس كمدحينيا شكله كقيب جليا. شركة نيويورك قلها اللودن يهي قرمد مدوبي سيدا اي تبيسي وكالا دوررك التركيك اي اندولو بوغان وحي كو عبيريسا قبرد اي كهشي سفردي اي كومرتي قارك مده ودمد قارد افريكا مدحوينة دالك التركيك رجب طيب اردوغان يحاس كيسا ايا غاري مقالة نيويورك دالك مريكان كاسي اي اوغا قيب غلان شر مدحيات كسند لها اه اي قرمد مدوبي او كسعودا دالكاسي بوغ اي قرتي امين اردوغان او اي كومغا عاوداي ماي ترافلستو افريكا سفردي ان كوتغي افريكا ايا سدو كلا لو قيبين دونا وكيلادا ككلا سعودا هيادها ان دوليغا اهين اي لو يقانو NGOS كا اي مدحدا وزاردها ارماها ديبادا امين اردوغان هويادا ايا لو هيبيي بوغان وحا او نسيبوحدا اوغا شاكين ايا سفردي اي حاسك اردوغان غشي intii u dhaxeysay 2014kii ilaa 2020kii ee ay ku tagtay dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Algeria, Ethiopia, Tanzania, Mozambique iyo Senegal waxa buugan iibintiisa laga bilaabi doonaa gudaha Turkiga bilowga bisha October waxana lagu daabici doonaa luqadaha kala ah Turkish, English, Faransiis, Carabi iyo Swahili maxay Amina Erdogan ka tiri Soomaaliya haaska madaxweyne Erdogan ayaa qaybaha ay buugeeda uga hadlaysay safarkii ay ku tagtay Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in ay ku soo aragtay xaalad si weyn u dhaqaajisay qalbigeeda waligay uma aanan ooyin si aan maalintaasii u ooyay iyadoo diirada saaraysay socdaalkii ugu horeeyay ee ay ku tagtay Soomaaliya sanadkii 2011kii ayay sheegtay in ay ku soo aragtay xusuus lama iloobaan ah oo aan ka go'eynin nolosheeda sida ay sheegtay Marwada madaxweynaha Turkiga Amina Erdogan ayaa iyadoo cabireysa dareenkeeda ku saabsan booqashadii Soomaaliya wixii tiri wax turjumaan ah uma aanan baahneyn si aan u dareemo xanuunka ay dareemayeen hooyooyinka caruurtooda ku waayay gaajada awgeeda waligay uma ooyin sida aan maalintaasii u ooyay ay tiri ilinta ayaa ah luqadda uu qof walba fahmi karo waxaan aragnay caruur ay isku dhageen lafahooda iyo maqaarkooda waxaa noloo sheegay in ilmo loo diray isbitaalka ay dhexda ku sii dhinteen. Amina Erdogan ayaa sheegtay in ay diyaarisay howl samafal oo ku wajahan Soomaaliya waxayna tiri hay iloobina Soomaaliya. Dhanka kale, buuga ayay ku soo bandhigtay sawiro ay farshaxamistayaal. Turkish ah oo iyada ku wehlinayay safarkii Soomaaliya ka sameeyeen horumarada uu Turkiga ka hirgeliyay waddankan ku yaala geeska Afrika. Waa hagaag, halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeena inta ku kulmi doono wararka soo socda nabadgelyo. Thank you.